hogaamiyaha mucaaradka ee dalka kenya rayle odinga waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u hakiyey mudaharaadada waaweyn ee lagaga soo horjeeday xukuumadda dalkaas ka arimisa ciis e bahaysiga mucaaradka kenya waxay toddobaadadi lasoo dhaafay dibadbaxyo waaweyn ka hordhigayeen xarumaha dowladda iyagoo e kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne william ruto waxay iminka shaaciyeen inay hakiyeen dibadbaxyada lagu waday inay dhacaan maanta oo isniin ah arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne ruto uu goorsii horreysay oo xaddii ah uu hogaamiyaha mucaaradka reyla odhiinga ugu baaqay inuu joojiyo dibadbaxyada waxaana arintan sidoo kale qayb ka ah dadaallada ay wadaan beesha caalamka oo maraykanku uu kamid yahay iyagoo dhinacyada ugu baaqaya inay khilaafka wadahadal ku dhammeeyaan reylo odhinga hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka waddanka kenya waxa uu iminka dibadbaxyada uu ku baaqay ay la xidhiiraan sarawkaca ku yimi qiimaha miciishada aasaasiga ah ee gudaha dalka kenya iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay kor u sii socdeen qiimayaasha badeecadaha aasaasiga ah ee ay ku nool yihiin shacabka dalkaasi magaalada caasimadda ah ee nairobi iyo sidoo kale deegaanada ay ku xoogan yihiin mucaaradku ayay dibadbaxyadu ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay iyadoo la arkayay rabshado dhex maraya booliiska iyo sidoo kale taageerayaasha mucaaradka raila odinga wuxuu sidoo kale ku doodayaa in doorashadii uu ku soo baxay william ruto ay ahayd mid la musuq maasuqay isaguna uu yahay murashaxa ku guuleystay doorashadaas بل سمح كمدة سره اي ودن کا كينيا هو هوري وانسي حسي مدح تيني مدح روتو وحلف فيلا يا ودا هادا على دي لبادا دينا إيميكا سيحي سد اللو دا چيو خدر هيبا ساب تيفي واو بس كي سوفي عايز ساحي واتكيشي سما ما شاء الله ساحي محاس كشو بسيط واحا كشو بتحيل مفرن طبان دولار بات كشو بان كرتا شم بات كشو بان كرتا شنية بات كشو لبات كشو بنكرتا.